السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن داود يال مركلة والسقال كبشة رمضان طبعا كبشة أفراد أبريل سنة اللي بكون يلباتن يلبضة مركلة وحان ساكا عن راشن أفرع أوداق ذي إذن كأتسود ديبتين تبرعات دي أتسود ديبتين عن سينينا ضد مساكين قواس وأفرق يسحورت وقواتك وحان مانتا عن كقيبينينا حيث قفتيق إفو وحان هل كان قصينا إن راشن كان إلا يبقل قويس كواس أو سوجرة ضد أغونا كوا ويالا ضد حانونسان كوا الدنيار أه يضد مساكينو إنت بادن سحورتي أفورتو كوا أي كواتكا راشن كان سينا إن حكا كوبانيه بور بريس سكر تمر يسليد وراشن كوفلان بشن رمالان إنت كدمن بإذن الله الكريم هدو الله إدمو داغدان وها داغدان إذن كو اسكو صدردرتين لعيه سود دريسين ugu yaraan halka dollar ilaa iyo intii aad idinka garanaysaan ay soo dirseen dadka qaar ba waxyaabo kala duwan soo diray maalin kasta laga bilaabo maalinta bisha 3 ramadaan ay ahayd bishan abril ay ahayd taariikh 4 in baaq ka soo dirnay xirada qaxootiga dhagaxley buula baqti dadkii hadda Soomaaliya ka imaaday ee masaakiinta laga soo bilaabo ilaa xilligaas maalintii ku xigtay ilaa hadda waxaan wadnaa qaybinta tabarucada inta badan dadka aad u soo aad aragteen ee ooynahay aan la ilmeynay in la ooynay baan siineynay ee masaakiintu xariiqa qaybooda kala duwan bay ku daasantay maanta xirada ifaan soo gaarnay waa dadkii ugu liitay ugu tabarta darna ee aan is dhahnay way mudan yihiin waa dad aanan daris iyo qabyaalad iyo reehbal aan ku soo xulanin oo sida idinka na soo aaminteen anagaan aan u aaminay oo ku soo xulanay sida uu kala darnaayeen ilaahay subxana wa taala idinka ajir iyo thawaab siiyo gurmadkan aad sameysteen dadka idin soo caawiyay waa dad Soomaaliyeed oo idinka idin garanaynin laakiin cabashadiina iyo codsiga anaga iyo baaq anaga arkay ee raashinkaas la idin soo siinay Ilaahay subxana wa taala idin calfo walaalayaal waan sii wada doonaa gurmadka iyo waliba dadka inaa u sii qaybino kabana daali doono ilaa iyo bisha Ramadaan inta ka dhamaanayso ilaa ciid aan ka gaareyno waxaan leenahay hadda oo boqolkan qof halkan ku siineyno raashinkan aan siineyno waxa irida banaankeeda ku sugan ku dhawaad 1000 qof kuwaas oo aysan boonadu gaarin kuwaas oo aysan raashin ku gaarin kuwaas oo aan wax ku filan lahayn dadkan baahiba guriyooda ka soo kicisay wax ku filan wali oo ma hayna marka waxaan codsanaynaa in aan kuwa kale ka farxin in aan sii wadno waan idin soo tusi doonaa waa itu soo itaabsii qof kasta wuxuu la soo baxay waxaan u sawirkan iyo muqaaladan u sameynayno ma aha inaan sidaqada buunbuuninayno ma aha inaan istutus iyo faan naga tahay ee waa aaminaad in ay wixii aad soo dirteen gacan aamin ay ku dhacayso isla markaana dadkii masaakiinta ay mudnaa aan gaarsiinayno waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo hawsha ka qayb qaatay rag iyo dumar qof kasta meesha uu ka oomay Allah ka warabi aamin dhaha qof kasta shaqan u duceyn doona laakiin aniga oo ku hormaray qof kasta meesha uu ka oomay Allah ka warabi waa xanuunsan Allah caafiyo waa ubad ku xanuunsan ubadka Allah caafiyo waa ubadka karila gaalada Allah uga soo dumo ilaahay jidka wanaagsan ee dariiqada islaamka ilaahay ku soo rido qof kasta meesha uu ka oomay Allah ka warabi kuwa kala maqan oo fiisahi looga dhagan yahay oo ehelkoodi kala maqan oo is arkay ilaahay isku fuudeeyo kuwa sharciyada looga dhagan sharciyada u fuudeeyo kuwa ubad laanta ubad la siiyo kuwa ubadkaas ubad baariyaal oo saalixiin ilaahay uga dhigo ilaahay subxana wa taala kuwa xanuunsan ha caafiyo kuwa xanuunada idhi karka iyo sokorta iyo kamid yihiin dabeylaha la ka raaciyo aafada adduunka iyo fidmada ilaahay subxana wa taala barbara ka mariyo bisha ramadaan fadliga dambigooda allah dhaafa dadka idin soo caawi soo ma faraxsan idin dadkii idin soo caawiyay waa dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar loo wax isku soo dardaray dacalada adduunka jooga dadka islaamka ilaahay subxana wa taala ajri xasanada allah ka siiyo sheekha inoo duceynaya asalaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatu